rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam ayaa saxaabadiisa qaar ka mid oo meel fadhiya ayuu nebigu u yimiday markaa buu nebigu ku yidhi maxaad hadal haysaan bal ii sheega markaasay yidhahdeen saacadda qiyaamada ayaan hadal haynaa waa zamankee waa 1400 oo sano ka hor intay saxaabadu meel ay fadhiistaan bay ka sheekaynayeen saacadda qiyaamada ee soo socota goormay dhici doontaa innaka uga xaq leh inaan maanta hadal hayna saacadda qiyaamada markaa buu nebigu ku yidhi innahaa lan taquuma saacatu xataa taraw qablaha 10 aayaat saacadda qiyaamadu ma dhacaysa buu nebigu yidhi imani mayso ilaa ka hor aad aragtaan 10 calaamadood buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam 10kaa calaamadoodi waa calaamaatulkubraa ayaa la yidhaahdaa laakiin waxaa jira ashraadu saaca wax la yidhaahdo calaamaatu suqraa iyaku waa la arkay maanta haddii la tiriyana maanta magaalo walba waa laga helayaa calaamaatu suqraa laakiin nebigu saxaabada xadiiskaa wuxuu ugu sheegay saacadda qiyaamadu inaynan dhici doonin ilaa aad aragtaan ama adduunyada dusheeda lagu arko 10 calaamadood buu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wassalaam fadakara addukhaan waaddajaal ودابة ونزول عيسى بن مريم وطلوع الشمس من مغربها وخروج ياجوج وماجوج وثلاثة خسوف خسف في المشرق وخسف في المغرب وخسف في جزيرة العرب وآخر ذلك النار تخرج من قعر عظم تحشر الناس إلى محشرهم بنبي يري عليه الصلاة والسلام وعو رسول كأنه يري ساعد قيامة ما دعي دونتو إلى الله أركض 10 علامات markaa buu nebigu sheegay qiiq samada ka imanaya buu nebigu sheegay kama fii nasi الqur'aan faاrtaqib yowma ta'ti الsamaa'u bidukhaanin mubiin yaksha الnaasa hada cadaabun aliim waxau nebigu sheegay qiiq samada ka imanaya buu nebigu sheegay waxaa kaluu nebigu sheegay dajaal buu nebigu sheegay calayhi الsalaatu wassalaam oo adduunyada buqcad kuma taallo ilaa dajaal uu marayaa dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay rabbigii isagu dadka abuuray inuu yahay buu ka dhaadhicinayaa wa sharu ghaa'ibin yuntadar ayuu nebigu yidhi faddajaal fa sharu ghaa'ibin yuntadar aw isaaca wasaacatu adhaa wa amar dajaal buu nebigu sheegay inuu imanaya aakhira zamaanka maanta zamankan maanta ka warrama saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin axaadiista dajaal ku saabsan markuu nebigu uga warramaayo waxay yidhaahdeen waxaan moodi jirnay sida uu hadalka nebigu quluubtooda u saamaynayey dhirta naga dambaysa inuu dajaal ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhahdeen waa 1400 oo sano ka hor weeyaan waxaas uu nebigu ka warramaayo innagana maanta zamankeenna ka warrama corona virus baa maanta caalamkao dhan wareeriyo la hadal haya xanuun amar ilaahay ku socda oo jundun min junuudillaahi ah oo qofkii ilaahay ugu talagalay maayna qof kale aan ku dhacayn ayaa caalamkao dhan labadii isku timaadda maanta ay ka sheekaysanaysaa saxaabaduna 1400 oo sano ka hor waxay ka sheekaysanayeen dajaal inuu soo socdo marka uu nebigu dajaal uga sheekaynayana bay yidhaahdeen waxaan u malaynaynay yaqiinta khabarka nebiga ay u qabaan dhirta naga dambaysa dajaal inuu ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhahdeen dajaal buu nebigu sheegay inuu adduunkao dhan maraayo janno iyo naar wax u eg buu wataa waxau nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qof wallii qofkii isaga rumeeye raacana waxaa jannada u eg u wato ayuu ku tuurayaa dad allihii dadkii isaga inkira yidhaahda rabbi ma tihide kaafir dajaala ayaa tahayna naartuu ku tuurayaa markaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam 10 aayadood ee suuratulkahf ninkaa akhrista maalintii ilaahay fitnadda dajaal waa ka badbaadiyaa buu rasuulku yidhi wa fii riwaayatin 10 ka dambena nebigu waa sheegay waxaa kaluu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam dajaal inuu adduunkao dhan uu saamayn oo uu galayaa makiya madiine ma galaya buu rasuulku yidhi wa fii riwaayatin xadiistu waxay sheegaysaa 4 meelood dajaal ma galaayo jabalu tuur buurtii nebi muuse calayhi asalaam loogu waxyooday ee ilaahay nebi muuse uu kula munaajooday ma galayo dajaal makana ma galaayo madiinana ma galaayo qudusna ma galaayo buu rasuulku yidhi masjid alaqsana dajaal ma galaayo laakiin shiriiriin dadka sharka badan leh munaafiqiinta
مكي مدينة دحدة إذا كله من يكونول أيك الدجال بنانك وقبح يا أبو رسولك على مدى صدحات النبي يقول ودابت دلك كصوبة حيسا بورت الصفا إلى إن الصفا والمروة صخر لا بكصوبة حيسا يدنا الديد ودم بين مريسا قف كستو الديد كويا الله بين النبي يقول وإشابدين وحقف والبو يهين وكوكر من دون تابو رسولك مؤمن كمؤمن بيكو شابدين كافر كان كافر بيكو شابدين وعاكلوا النبي يقول شيء إنه إيمان النبي عيسى عليه السلام ينزل عليكم ابن مريم حكما عدلا فيكسر الصليب ويقتل الخنزير ويدع الجزية نبي عيسى عليه السلام أيا دشينا كسو دقدون أبو رسولك يري حكما يسقو حاكما شريعة الإسلام قد بيدك حكومي دونا وعدالة فلي دونا ظلمك ما أنت أقل والبا يا مجتمع والبا الساميي وكرف عدونا صليبك قالوا أيدادان نبي عيسى لقو حلول لقو دلدلين وجبين دونا عدالة الإسلام قد بيدونا كو حكومي دونا أبو رسولك يري وعاكلوا نبي يقول شيء يا جوج وماجوج يكن الله فوري دونا أبو رسولك يري الله بقى أمضاضو كو أبتر صدا يافث بن النوح بكو أبتر سنيا أمدي بوافر بغلوكن mid iyaka kamida ma dhintabaa la yidhi ilaa uu arko kun wiiloo isagu uu dhalay oo qaan gaadho dagaalka galay mooyaane ummaddaani adduunyada waa lagu soo furi doonaa xataa idaa futixat yaajuuj wama'juuj wahum min kulli xadabin yansiluun waa ka qur-aanka ilaahay noogu sheegay waxaa kaluu nebigu sheegay ashamsu buu nebigu yidhi calaamadda lixaad waxaa ka mida cadceedda oo ka soo noqota meeshay ka dhacdo laba marxalo qofku intaynan soo gaarin hadduu toobadkeenna buu nebigu yidhi toobadda ilaahay jalla wacalaa waa ka aqbalaa laba marxaladood naftu markay ka soo baxdo jidhka oo dhan ee halkaa hunguriga dhuunta iskugu timaaddo hadduu yidhaahdo qofku markaasaan ilaahay u soo noqonayaa toobaddaa laga aqbali maayo nacam hadday cidaaddu galbeed ka soo noqotona albaabkii toobadda waa xidhmay buu rasuulku yidhi saddex meeloodoo adduunyada ku taallana buu nebigu yidhi dhulka ayaa gu'i doona khasfun fi lmashriq dhulka cidaaddu ay ka soo baxdo waddanno dhan iyo ummado dhan baa la waayi doonaa calaamadda toddobaadi waa taas calaamadda siddeedaad buu nebigu yidhi khasfun fi lmaqrib galbeedka adduunyadana waddanno dhan iyo ummado dhan baa dhulku la gu'i doonaa calaamadda sagaalaad buu nebigu yidhi khasfun fii jasiirati alcarab jasiirati alcarab dhexdeedana dhul iyo ummado dhan baa la waayi doonaa calaamadda tobnaad buu nebigu yidhi walaalayaal waa naar ka soo baxaysa cadan magaalada cadan gunteeday ka soo bixi doontaa banka qiyaamee dadka ku soo ururin doontaa buu rasuulku yidhi tobankaa calaamadood baa ka soo horreeyey buu nebigu yidhi saacadda qiyaamada tobankaa calaamadood maanta wax ka sheekaynaya waa yar yihiin xanuun bay ka sheekaynayaan xanuun gaajay ka sheekaynayaan abaar bay ka sheekaynayaan waxaasaa maanta adduunya dadka la weyn maanta bishani markaa waa bil barakaysan yaanan hadalka adduunyada isku badin man lam yadac qawla aلzuuri wاlcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu maaha waxaa laga soomaya baadiya biyo keliye waxaa la doonayaa in carabkaagu laqwiga ka soomo dhegtaadu laqwiga inay ka soonto ficilka xun inaad ka soontid calooshaadu xaaraanta inay ka soonto wakhtigaaguna meelaha xunxun uu ku baxaayo inuu ka soomaa loo baahan yahay makhluuqa sheekadiisa hadalqaadkiisa ka soon haddaad sheekayn qur-aanka akhriso haddaad dad u sheekayn saacadda qiyaamada ka warran haddaad dad u sheekayn dadka ilaahay uga sheekee haddaad dad u sheekayn dadka aakhirada u soo jeedi haddaad dadka wax u sheegi ilaahay xaggiisa ummadda ugu yeedh waxaa maanta adduunyada laga sheekaynaya waa waxba kama jiraan fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun baa ilaahay leeyahay xasuusta aniga anayni xasuusanaye ii mahadnaqa baa ilaahayna leeyahay ha iga gaaloobine baa ilaahayna leeyahay markaa bishani waa bil aad u barakaysan dadka muslimiinta waxaa la doonayaa fursadda inaan ka faa'iidaysanno waa bil ducada ilaahay aqbalaayo balaayooyinka iyo masiibooyinka la sheegayaana dadkeenna iyo dalkeenna iyo dalalka muslimiinta iyo dadka muslimiinta allaha ka ilaaliya amiin dhahda dadkay dhibtaas soo gaadhayna allaha ka qaado dadkii ku dhintayna allaha u naxariisto dadka uu hayana allaha caafimaad sariica allaha siiyo
ducada ayaan haysanaa, ducaa ducaa ducaa